كحدنو بدعس 24 تي في guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ee dhawaan shaaciyeen iskood isku abaabuleen inkastoo ay sheegeen in kalsooni ka heleen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa maanta waxay sheegeen ay ugu dambeyntii soo saareen qodobo ay ka mid in la kala diro guddiga cusub ee komishanka doorashooyinka isla markaasina la soo celiyo guddigii hore ee komishanka sidoo kale qodobada ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ka mid yihiin in xisbiyada mucaaradku ay yareeyaan dhaliilaha iyo cabashada badan ay xukuumadda ka tirsanayaan guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyada iyaka oo khilaaf la kowsaday labo in la soo celiyo guddigii hore ee komishanka annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaala saddex jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku dhisan tahay fulin sharci dejin iyo garsoor xisbiyada mucaaradka waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa golaha guurtida golaha wakiilada iyo maxkamadda sare wax deelqaafana aan loola iman xisbiyada mucaaradka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxyeelaya qodobadii aan isla gaadhnay hal qodob uun baanaan idin sheegin qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyay baarlamaanada guddidu waxay isla garatay in xukuumadda xisbiyada iyo komishanka cusub ee la soo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo waqtiga ugu habboon ee ummadda reer Soomaaliland doorashay sugaysaa doorasho loo qaban laana go'aamiyaan waxaan soo jeedinayna waa soo jeedin iyo tala bixin ma aha go'aan amar ah oo nuwa sidaa yahay go'aamina aanu leenahay ma waa tala soo jeedin kalsooni buuxdana waxaan ku qabnaa madaxda dalku haday madaxweynaha tahay ku xigeenkiisa wasiirada xukuumadda golayaasha qaranka ay yihiin inay hadal iyo xubna dhamaanba inay codsiga naga aqbalaan iyo soo jeedinta iyada kalsooni ay ku qabaan dhamaan ugu dambeyntii go'aanadan ay soo saareen guddiga ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin uu soo jeedeen isla markaasina xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ay diidi karaan sidoo kalena aqbali karaan waqadar ismaaciil maxamed khadar dhamaal wararka muqbahiya caalamiga badcast 24 TV hargeysa kada diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabeysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee inta dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda Djibouti